saacadda qiyaamadu ma dhacaysa buu nebigu yidhi, imani mayso ilaa ka hor aad aragtaan 10 calaamadood buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. 10 calaamadoodi waa calaamaatul kubra ayaa la yidhaahdaa, laakiin waxaa jira ashraadu saaca wax la yidhaahdo, calaamaatu sugra iyo kuwa la arkay maanta. Haddii la tiriyana maanta magaalo walba waa laga helayaa calaamaatu sugra. Laakiin nebigu saxaabada xadiiska wuxuu ugu sheegay saacadda qiyaamadu inaynan dhici doonin ilaa aad aragtaan ama adduunyada dusheeda lagu arko 10 calaamadood buu nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fadakara dukhaan waddajaal wadaabba wanuzuulu ciisa bni maryam watuluuca ashamsu min maqribiha wakhuruuju yaajuuja wamaajuuj wathalaasata khusuuf khasfun fi lmashriqi wakhasfun fi lmaqribi wakhasfun fi jaziirati alcarab waaakhiru dalika naarun takhruju min qacri cadan taxshuru nnaasa ilaa maxsharihim, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu rasuulkeennu yidhi saacadda qiyaamadu ma dhici doonto ilaa la arko 10 calaamadood. Markaa buu nebigu sheegay qiiq samada ka imanayay buu nebigu sheegay, kamaa fii nasi alqur'aan faartaqib yowma ta'ti assamaa'u bidukhaanin mubiin yakhsha annaasa haadaa cadaabun aliim. Waxa uu nebigu sheegay qiiq samada ka imanayay buu nebigu sheegay. Waxaa kaluu nebigu sheegay dajaal buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo adduunyada buqcad kuma jaallo ilaa dajaal uu marayaa, dadkana wuxuu ka dhaadhicinayaa inuu yahay rabbigii isagu dadka abuuray inuu yahay buu ka dhaadhicinayaa. wa sharu ghaa'ibin yuntadar ayuu nebigu yidhi, faddajaal fa sharu ghaa'ibin yuntadar aw isaaca wa saacatu adhaa wa amar. dajaal buu nebigu sheegay inuu imanayo aakhira zamaanka. maanta zamankan maanta ka warrama saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin axaadiista dajaal ku saabsan markuu nebigu uga warramaayo waxay yidhaahdeen waxaan moodi jirnay sida uu hadalka nebigu quluubtooda u saamaynayay dhirta naga dambaysa inuu dajaal ku jiraan u malaynayna asxaabtu yidhaahdeen. waa 1400 sano ka hor weeyaan waxaas uu nebigu ka warramaayo, innagana maanta zamankeenna ka warrama. corona virus baa maanta caalamka oo dhan wareeriyo la hadal haya, xanuun amar ilaahay ku socda oo jundun min junuudillaahi ah, oo qofkii ilaahay ugu talagalay maayna qof kale aan ku dhacayn, ayaa caalamkao dhan labadii isku timaada maanta ay ka sheekaysanaysaa. saxaabaduna 1400 sano ka hor waxay ka sheekaysanayeen dajaal inuu soo socdo. marka uu nebigu dajaal uga sheekaynayana bay yidhaahdeen waxaan u malaynaynay yaqiinta khabarka nebiga ay u qabaan dhirta naga dambaysa dajaal inuu ku jiraan u malaynayna asxaabtu yidhaahdeen. dajaal buu nebigu sheegay inuu adduunkao dhan maraayo, janno iyo naar wax u eg buu wataa. waxa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qof waliba qofkii isaga rumeeya raacana waxaa jannada u wata ayuu ku tuurayaa. dad alliya dadkii isaga inkira yidhaahda rabbi ma tihide kaafir dajaala ayaa tahayna naartuu ku tuurayaa. markaabuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam 10 aayadood ee suuratul kahf ninkaa akhrista maalintii ilaahay fitnada dajaal waa ka badbaadiyaa buu rasuulku yidhi. waa fii riwaayatin 10 ka dambena nebigu waa sheegay. waxaa kaluu nebigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam dajaal inuu adduunkao dhan uu saamayn oo uu galayaa makiya madiina ma galaya buu rasuulku yidhi. wa fii riwaayatin xadiistu waxay sheegaysaa 4 meelood dajaal ma galaayo: jabal utuur, buurtii nebi muuse calayhi salaam loogu waxyooday ee ilaahay nebi muuse uu kula munaajooday ma galayo dajaal, makana ma galaayo, madiinana ma galaayo, qudusna ma galaayo buu rasuulku yidhi, masjid al-aqsana dajaal ma galaayo. laakiin shiriiriin dadka sharka badan leh munaafiqiinta ee makiya madiine dhexdeeda ku dhuumanaya ku nool ayakaa dajaal bannaanka ugu baxaya buu rasuulku yidhi. calaamadda saddexaad buu nebigu yidhi waa daabad dhulka ka soo baxaysa buurta safa la yidhaah, inna safa walmarwa sakhradaabay ka soo baxaysaa, iyaduna adduunyada oo dhan bay maraysaa. qof kastoo adduunyada ku yaallabay yuu nebigu yidhi waa ishaabadayn, waxa qof walba uu yahayna waa ku qormi doontaa buu rasuulku yidhi. muuminka muumin bay ku shaabadayn, kaafirkana kaafir bay ku shaabadayn. waxaa kaluu nebigu sheegay inuu imanayo nebi ciise calayhi salaam, yanzil calaykum ibnu maryam xakaman cadalan fayaksira asaliib wayaqtula alkhinziir wayadacu aljizyata
نبي عيسى عليه السلام ايا دوشينا كسو دغي دونا بو رسولكو يري حكما نسغو حق حاكما شريعه الاسلام قاديده كو حكومي دونا وعداله فلي دونا ظلمي ما انت اقل والبا يا مجتمع والبا ساميي وكرفعي دونا صليبك قالدو ايدادان نبي عيسى لغو خيرو لغو دلدلينا او جبين دونا عداله الاسلام قاديده كو حكومي دونا بو رسولكو يري وعاكلو نبي يقول شيخ يا جوج وما جوج يكن الله فردون ابو رسولك يري وعلى بقى أم دودو كو أبتر صدا يافث بن النوح بي كو أبتر صنا يا أم ديبا وآفر بغلوكن مد يكا كميدا مد انتبع اللي يري إلا او أركو كون ويلو يساقو او دلي او قان قارو دقالك قليم وياني أم داني الدوية دو اللي قصو فردون حتى إذا فتحت يا جوج وما جوج وهم من كل حذب ينسلون واك قرآنك إلهي نوغو شاقي وعاكلو نبي قو شاقي الشمس مو نبي قو على مدى اللي حادو حاكمي دا عد عادة أو كسو نغطة ماشي كدعضو لابا مرحالة قفكو انتين انسو قارن هدو توبتك نبي نبي قو توبت إلهي جل وعلا واك أقبلا لابا مرحالة دود نفتو مرقي كسو بحضو جركو أوردن إيه هلكا هنگوري قدو تسكو قو تيمادو هدو يرادو قفكو مرقاسن إلهي أسو نغونا يا توبدا لغا اقبل مايو نعم هدي عدادو قلبيت كسو نوقتنا الباب توبدا واحد ميبو رسولك يوني صدح ميلود ادويدا كوتا لنا ابو نبي غدو دولكا ايا غوي دونا خصف في المشرق دولكا عدادو اي كسو بخدو ودنا دن يا امدا دن با لا واي دونا علامه تدباد واتاس علامه سيديدات ابو نبي غدو خصف في المغرب قلبيت كا ادويدنا ودنا دن يا امدا دن با دولكو لا غوي دونا علامه الصقالات دو نبي غري خصف في جزيره العرب جزيره العرب دحدهدنا دول اي اومده دنبا لا واي دونا علامه التوبناد دو نبي غري ولا ليال والنار كسوبحي سعدن مغالده عدن غنتيده كسوبحي دونتا بنك قيامته كسو اورين دونتا ابو رسولك يري توبنكا علامات با كسو هريب نبي غري ساعه قيامته توبنكا علامات ما انت واخ كشكينيا وا يريهن